Kamac Ducaale gabadhan dhalinyarada ah oo aad looga yaqaano baraha bulshada Soomaalida sidoo kalena ku suntanay Soomaali jacayl dadnimo iyo inay u doodo ku weeran dhiban ayaa la soo warinayaa inay ku geeriyootay magaalada Muqdisho laakiin runta ka dambaysa waxa sababay geerideeda aad ay u xanuun badan tahay waana wax mudan in laga hadlo qofka ugu dhow ee haddaba laga xigan karo dad kale oo waxgal ah oo runta u saaxiib ahna ay ka sii xigteen waa ninkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Khalid Aw Muuse waxa uu si faahfaahsan oo laakiin luqadda Ingiriiska ku qoran uga hadlay geerida gabadhan iyo waxa uu ka ogyahay waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay sida tan Kamac waxaa la arkay markii ugu dambeysay 29 Abriil kahor inta aysan si lama filaana u lumin ayuu yiri 1 Maajo ama May way jiraneed oo qof niyad jabsan oo xitaa cuntada aan qaadan karin ayay ahayd ayuu ku leeyahay qoraalka qofna ayuu yiri lama kulmi karin marka laga reebo walaalaheed iyo kuwo ilma adeera fog ay yihiin waxaana markii dambe ogaanay ayuu yiri in lagu hayo guri ay leedahay eedadeed dhinaca aabaha ah taasi oo ka soo horjeesatay ayuu yiri in gabadhan caalamka intiisa kale ama qolka lagu haayay meel ka baxsan ay xiriir la samayso sida inay telefoon kula hadasho saaxiibadeed ama ay la kulmaan in adeerkeed ayaan la kulmay ayuu leeyahay ninkan oo aan ka soo xiganaya xogtan waxa uu ii sheegay ayuu yiri walaashay Kamac markii iigu dambeysay oo aan jir ahaan u arko ama u kulannay waxay ahayd maalmihii ciida waxaan isku diyaarinaynay ayuu yiri in aan farxadda ciida u dabaaldegno qorshaheena waxa uu ahaa buu yiri oo aan ku ballanay in habeenka ay nala joogto annaga si farxadda ciida aan u sii qaadano laakiin si uunbaa maalintaasi si degdeg ah loogu soo wacay oo habaryarteed ayaa u yeertay maalintaas ayuu leeyahay waxay ahayd markii ugu dambeysay ee aanu is aragno waxa aan isku daynay ayuu yiri in aan ku haleelno telefonkeeda iyo baraha gaarka ah ee bulshada balse ma aanay dhicintaasi oo xitaa waxaan isku daynay ayuu yiri in aan ku booqano guriga markii aan xiriir ka weynay dhinaca social media ah eedadeed ayaan noo ogolaanin ayuu yiri oo sinaba nooma suurtagelin in aan gacanta ku dhigno gabadhan ama xogteeda u helno waxaan isku daynay ayuu yiri in aan dib ugu soo laabano marar badan ka hor inta aanay ka tagin Soomaaliya laakiin wali waa la ii diiday in aan galo guriga iyada ay ku nooshahay sida u muuqato qoraalkan wiilkan hadlaaya ee gabadha ilma adeeraha la ah ee xigashada laga sameeyay isaga qurbaha ayuu ka yimid aad ayuuna ugu baahi qabay waqti dheer inuu la qaato gabadhan walaashiisa ah laakiin waa u suuragali weysay wuu sii hadlay haddana Kamac waxa ay ku xirneed ayuu yiri qol gurigaasi ku dhex yaala iyada oo aan wax xiriir ahba la yeelan dunida inteeda kale qof asxaabteeda ka mid ah ama qoyskeeda oo banaanka qolkaas ay ku jirto ka baxsanna looma ogoleen inay la hadasho way xanuunsanaysay oo cidla ayay dareemaysaa ayuu yiri mana helin daryeel caafimaad oo habboon waa gabar si aad ah oo dhib ah nool u aragtay sida wiilkan uu soo xiganayo oo uu ka xiganayo wiilka gabadhan ilma adeeraha ay yihiin qoraalku waa uu sii socdaa waxaa kale uu yiri gabadhan waxay ahayd qof bulsheed oo aad bulshada ugu milan waxaan qiyaasi karaa in jawigu uusan ahayn mid iyada ay dooratay eedadeed dhinaca aabaha ah iyo dadka kale ee falkan ka dambeeyay ayuu wiilkan sheegaya inay rumaysnaayeen intani ay iyada u fiican tahay oo ay xal u tahay laakiin ma ahayn maadaama gabadhan ay ahayd gabar bulshada ku dhex gashay oo aad bulshada u jecel in qol lagu haayo oo keli looga dhigo wax u fiican maysan ahayn ayuu leeyahay markii labaad ee aan awood u yeeshay inaan la hadlo Kamac waxay ahayd ayuu yiri markii walaalkeed ka yar uu Soomaaliya aaday si gaarana iyada uu booqday asaga ayaan u maray si aan iyada ula hadlo waxa ay ahayd qof ku jirta xaalad adag waxay ii sheegtay in la garaaco oo wiilal guriga jooga ay iyada jirdil u geystaan laakiin mar dhow ay ka xoroobi doonto waxay ahayd ayuu yiri 30 Agoost marka ay hadalkaasi leedahay sida muuqata gabadhan oo wiilkan uu xaqiijiyay dhibaatooyin badan ayaa ku dhacay tacadiyada noocan oo kala ah Soomaaliya waa ay ka dhacaan laakiin inta muuqata waxa ka badan inta qarsan dad badan oo waxa jira la nool
dad ehelkooda ay moodaan laakiin dhibaatooyin ay u geystaan. sidoo kale caruurta dhaqan celinta ama dalka dib loogu soo celiyo waa kuwa ugu badan ee dhibaatooyinka noocan oo kale ku dhaca. marka qof ehel la moodaayo oo dalkii jooga loo soo diro ilmo yar oo noloshii qurbaha la haysta oo wadanka wax badan aan ka ogeyn, Soomaaliyana loo keenay in uu diiniyan iyo aqoon ahaanba u dhismo, waxa bedelkeeda qofka lagu xiraa qol yar iyada oo loo muujinayo in adeeg uu ka qaadi doono, tarbiyana uu ka heli doono cadaabtaas la gelinayo. laakiin taasi bedelkeed maadaama caruurta noocaas oo kale ay qurbaha ka yimid aysan u dulqaadan karin dhibaatooyinkaas, waxaa dhacday dhowr jeer oo hore in kuwa kamid ah ay iyaga naftooda halis geliyeen, kuwana xanuuno iyo cuntada oo ay ka soomeen darteed in ay dhibaatooyin nololeed u galeen oo qaarkood naftooda waayeen. sida dhacday hadda gabadhan sheekadeeda oo baraha bulshada dhan haysato, si gaara Twitterka waxaa hadda ka bilowday barnaamij loogu magac daray ha loo cadaalad raadiyo gabadhan walaasheen ah, oo ha la soo qabto shakhsiyaadkii ehelka ay ka dhigatay ee qolka sidaa ugu xiray sida xoolihii oo kale, ilaa markii dambe ay geeriyootay. kama waxaa la sheegay inay ahayd gabar furfuran baraha bulshada oo ay aad u isticmaali jirtayna lagu xasuusto dhowr wanaag oo ay samaysay, oo ay ka mid tahay sida ay ugu dooday gabar yar oo lagu dilay dalka Ingiriiska oo cadaalad raadinteeda ay Soomaali oo dhan u istaagtay, iyadana ay ahayd focal pointiga dadka ilqabadka leh ee baraha bulshada sida aadka ah uga hadlayay ee xuquuqda gabadhaas u raadinayay Soomaaliyeed. maanta dadka Soomaaliyeed ee Twitterka isticmaala waxay leeyihiin iyada ayaa maanta mudan markeeda in loo kaco oo cadaalad loo raadiyo. kaala walaalayaal anigu waan yaabana yaabka meel aragteen TikTok waxaa lagu arkayaa dad wadankooda u tartamaya, dad football teams u tartamaya, wallahi oyba ay kana rabtiin la ilaa dad wax kas u tartamaya, you know, oo wadankooda ama sharaftooda ku saabsan. hadda sheeko waxaa keentay qabiil loo tartamayo. isla fiican tahay niban raga baad arkaysaa oo horta kala rooneen, midna wuxuu oynaya qabiilkayga waxa laga sheegay, tan koowaad waaba khalad qabiil in la cayaamo waxa laga sheego, adiga macnaha ma si dadka kale ka dheer miyaa lagu sameeyey? waa maya. tan kaloo iga yaabsan waxa weeye ninka dhalay kara oo meesha la fadhiyo la gartamayo cunugga waxaanu qosliyo yaab weeye iyo confusion. saa markastaba dhahaysiin asaageena maxaa naga reebay, wadamada kale maxaa naga reebay? my brother, aqal xumadaada naga reebtay, meesha waxaa la fadhiyadaa naga reebay, qabiil hebel iyo qabiil hebel. I knew inaad trend bilaabaysiin, waan ogaa, he ka miri dhaliya please. waxaad arkaysaa kura yar iyo gabar yar oo meesha soo istaagaysa oo qabiilkeeda TikTok anaga iskale, TikTok indha yaraa iskale, anaga malin iskale oo nama jirto ma jirto. TikTok ee leedahay qabiilkee kalaan dheeras. I'm so confused. waxaanoo dhan kaftan iyo qosol ha ahaato, laakiin ani maanta waxaan la yaabanahay oo aan la qosliyo oo indhahayga la ilmeen rabaan waxa way aqli xumadana haysata. please and please, adinka asaageena naga reeba, adinkaasaan adimaasaa ii galooyo ba sheekadu maraysaa. war sidaan si u yeelo, ilaahay ka baqa, acuudu billahi min shaytaan rajiim. please let's go back to markaad Soomaaliya faanin jirteen iyo ciidanka iyo dadnimadeena iyo gobnimadeena. Soomaali muslimay ama gaal ba hadda taa saaxiib kullu nafsi daaqatul mawdnana ma beenina ma beenis, laakiin dacwan maanta wadaadada loo dacwada wadana waxa weeye I've been to everywhere in Somalia and still magacaygan habeenay maalin bidifaaca kama KAMAC ma kama ma garatay. every single day magacayga miyaan difaacaya markaan soo qaxay markaan seexdaba. it is what it is, you know. tada kalena xagga creativity-ga badanka waalidkiin hadday ka dansaneed, I'm so sorry, I feel for you. waxaad dareemoonaa laakiin idaaya ilaahan igu dharsha iska kaydaaya fadlan please and please. office haddaan tago, hurmid haddaan tago, banaanka haddaan marayo, bajaaj haddaan qaadanayo, magaca ayaa ku bixiyay. tiina dhishaan oo bixisa saaxiib adduunka dhanaa ka macay taagan tahay and we may be facts. kaala walaalayaal anigu waan yaabana yaabka meel aragteen TikTok
tiktok waxaa lagu arkayaa dad wadankooda u tartamaya, dad football teams u tartamaya. Wallahi oyba ayay kana rabtiin la ilaah. dad wax kasta u tartamaya, you know, oo wadankooda ama sharaftooda ku saabsan. Hadda sheeko waxaa keentay qabiil loo tartamayo. isla fiican tahay. niban raga baad arkaysaa oo horta kala rooneen. midna wuxuu oynaya qabiilkayga wax laga sheegay. tan koowaad waaba khalad qabiil in la cayaamo wax laga sheego. adiga macnaha ma si dadka kale ka dheer miyaa lagu sameeyey? waa maya. tan kaloo iga yaabsan waxa weeye ninka dhalay kara oo meesha la fadhiyo la kartamayo cunugga. waxaanu qosliyo yaab weeye iyo confusion. saa markastaba dhahaysiin asaageena maxaa naga reebay, wadamada kale maxaa naga reebay? my brother, aqal xumadaada naga reebtay. meesha waxaa la fadhiyadaa naga reebay qabiil hebel iyo qabiil hebel. I knew inaad trend bilaabaysiin. waan ogaa. he ka miri dhaliya please. waxaad arkaysaa kura yar iyo gabar yar oo meesha soo istaagaysa oo qabiilkeeda tiktok anaga iskale. tiktok indha yaraa iskale. anaga malin cid iskale oo nama jirto ma jirto. tiktok yaa leedahay qabiilkee kalaan dheeris. I'm so confused. waxaanoo dhan kaftan iyo qosol ha ahaato, laakiin ani maanta waxaan la yaabanahay oo la qosliyo oo indhahayga la ilmeen rabaan waxa way aqal xumadana haysata. please and please, adinka asaageena naga reeba. adinkaasaan adimaasaa ii galooyo ba sheekadu maraysaa. war sidaan si u yeelo. ilaahay ka baqa. acuudu billahi min shaytaan rajiim. please let's go back to markaad Soomaali faanin jirteen iyo ciidanka iyo. Guys, I don't know inaad taqaaniin ba gabar Soomaali ah, Somali activist waaye. Allah u naxariisto, way dhimatay adeertaan. But saa u jeclaan lahay gabartaa, she was so nice. Allah u naxariisto. xalay waxaa ku arkay Instagram-ka qof soo dhigay dhahay like she passed away. I don't even know if it's true, but I'm in shock because she was amazing. She was doing amazing work. Allah u naxariisto. I don't know what to say, wallahi. Life is so short. Every time I think of it, like Ines and Jugan Hadertan, I'm like about to cry. I can't even. Like, I don't know her that well, but I know her like a little bit, like, but I keep seeing her on my For You page right now and it makes me sad. kama cabducaali gabadhan dhalinyarada ah oo aad looga yaqaano baraha bulshada Soomaalida, sidoo kalena ku suntaneyd Soomaali jacayl, dadnimo iyo inay u doodo kuweena dhiban, ayaa la soo warinayaa inay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. laakiin runta ka dambaysa waxa sababay geerideeda aad ay u xanuun badan tahay, waana wax mudan in laga hadlo. qofka ugu dhow ee haddaba laga xigan karo dad kale oo waxgal ah oo runta u saaxiib ahna ay kasii xigteen waa ninkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Khalid Aw Muuse. waxa uu si faahfaahsan oo laakiin luqadda Ingiriiska ku qoran uga hadlay geerida gabadhan iyo waxa uu ka ogyahay. waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay sida tan: kama waxaa la arkay markii ugu dambeysay 29 Abriil kahor inta aysan si lama filaana u lumin, ayuu yiri 1 Maajo ama May. way jiraneed oo qof niyad jabsan oo xitaa cuntada aan qaadan karin ayay ahayd, ayuu ku leeyahay qoraalka. qofna ayuu yiri lama kulmi karin marka laga reebo walaalaheed iyo kuwo ilma adeera fog ay yihiin. waxaana markii dambe ogaanay ayuu yiri in lagu hayo guri ay leedahay eedadeed dhinaca aabaha ah, taasi oo kasoo horjeesatay ayuu yiri in gabadhan caalamka intiisa kale ama qolka lagu haayay meel ka baxsan ay xiriir la samayso, sida inay taleefon kula hadasho saaxiibadeed ama ay la kulmaan. in adeerkeed ayaan la kulmay ayuu leeyahay ninkan oo aan kasoo xiganaya xogtan. waxa uuna ii sheegay ayuu yiri walaashay Kama markii iigu dambeysay oo aan jir ahaan u arko ama u kulannay waxay ahayd maalmihii ciida. waxaan isku diyaarinaynay ayuu yiri in aan farxadda ciida u dabaaldegno. qorshaheena waxa uu ahaa buu yiri oo aan ku ballanay in habeenka ay nala joogto annaga si farxadda ciida aan usii qaadano. laakiin si uunbaa maalintaasi si degdeg ah loogu soo wacay oo habaryarteed ayaa u yeertay. maalintaas ayuu leeyahay waxay ahayd markii ugu dambeysay ee aanu is aragno. waxa aan isku daynay ayuu yiri in aan ku haleelno taleefankeeda iyo baraha gaarka ah ee bulshada, balse ma aanay dhicin taasi. oo xitaa waxaan isku daynay ayuu yiri in aan ku booqano guriga markii aan xiriir ka weynay
dhinaca social media ah eedadeed ayaan noo ogolaanin ayuu yidhi oo sinaba nooma suurtagelin in aan gacanta ku dhigno gabadhan ama xogteeda u helno waxaan isku daynay ayuu yidhi in aan dib ugu soo laabano marar badan ka hor inta aanay ka tegin Soomaaliya laakiin weli waa la ii diiday in aan galo guriga iyada ay ku nooshahay sida u muuqato qoraalkan wiilkan hadlaaya ee gabadha ilma adeeraha la ah ee xigashada laga sameeyay isaga qurbaha ayuu ka yimid aad ayuuna ugu baahi qabay waqti dheer inuu la qaato gabadhan walaashiisa ah laakiin waa u suuragali weyse wuu sii hadlay haddana kamac waxa ay ku xirneed ayuu yidhi qol gurigaasi ku dhex yaala iyada oo aan wax xiriir ahba la yeelan dunida inteeda kale qof asxaabteeda ka mid ah ama qoyskeeda oo bannaanka qolkaas ay ku jirta ka baxsanna loomaba ogoleen inay la hadasho way xanuunsanaysay oo cidlo ayay dareemaysa ayuu yidhi mana helin daryeel caafimaad oo habboon waa gabar si aad ah oo dhib ah nool u aragtay sida wiilkan uu soo xiganayo oo uu ka xiganayo wiilka gabadhan ilma adeeraha ay yihiin qoraalku waa uu sii socdaa waxaa kale uu yidhi gabadhan waxay ahayd qof bulsheed oo aad bulshada ugu milan waxaan qiyaasi karaa in jawigu uusan ahayn mid iyada ay dooratay eedadeed dhinaca aabbaha ah iyo dadka kale ee falkan ka dambeeyey ayuu wiilkan sheegayaa inay rumaysnaayeen intani ay iyada u fiican tahay oo ay xal u tahay laakiin ma ahayn maadaama gabadhan ay ahayd gabar bulshada ku dhex gashay oo aad bulshada u jecel in qol lagu haayo oo keli looga dhigo wax u fiican maysun ahayn ayuu leeyahay markii labaad ee aan awood u yeeshay inaan la hadlo kamac waxay ahayd ayuu yidhi markii walaalkeed ka yar uu Soomaaliya aaday si gaarana iyada uu booqday asaga ayaan u maray si aan iyada ula hadlo waxa ay ahayd qof ku jirta xaalad adag waxay ii sheegtay in la garaaco oo wiilal guriga jooga ay iyada jirdil u geystaan laakiin mar dhow ay ka xuroobi doonto waxay ahayd ayuu yidhi 30 Agoost marka ay hadalkaasi leedahay sida muuqata gabadhan oo wiilkan uu xaqiijiyay dhibaatooyin badan ayaa ku dhacay tacadiyada noocan oo kale ah Soomaaliya waa ay ka dhacaan laakiin inta muuqata waxa ka badan inta qarsan dad badan oo waxa jira la nool dad ehelkooda ay moodaan laakiin dhibaatooyin ay u geystaan sidoo kale caruurta dhaqan celinta ama dalka dib loogu soo celiyo waa kuwa ugu badan ee dhibaatooyinka noocan oo kale ku dhaca marka qof ehel la moodayo oo dalkii jooga loo soo diro ilmo yar oo noloshii qurbaha la haysta oo wadanka wax badan aan ka ogeyn Soomaaliyana loo keenay in uu diiniyan iyo aqoon ahaanba u dhismo waxa bedelkeeda qofka lagu xiraa qol yar iyada oo loo muujinayo in adeeg uu ka qaadi doono tarbiyana uu ka heli doono cadaabtaas la gelinayo laakiin taas bedelkeed maadaama caruurta noocaas oo kale ay qurbaha ka yimid aysan u dul qaadan karin dhibaatooyinkaas waxa dhacday dhowr jeer oo hore in kuwa kamida ay iyaga naftooda halis geliyeen kuwana xanuuno iyo cuntada oo ay ka soomeen darteed in ay dhibaatooyin nololeed u galeen oo qaarkood naftooda waayeen sida dhacday hadda gabadhan sheekadeeda oo baraha bulshada dhan haysato si gaara Twitterka waxa hadda ka bilowday barnaamij loogu magac daray ha loo cadaalad raadiyo gabadhan walaasheen ah oo hala soo qabto shakhsiyaadkii ehelka ay ka dhigatay ee qolka sida ugu xiray sida xoolihii oo kale ilaa markii dambe ay geeriyootay kama waxa la sheegay inay ahayd gabar furfuran baraha bulshada oo ay aad u isticmaali jirtayna lagu xasuusto dhowr wanaag oo ay sameysay oo ay kamid tahay sida ay ugu dooday gabar yar oo lagu dilay dalka Ingiriiska oo cadaalad raadinteeda ay Soomaaliya oo dhan u istaagtay iyadana ay ahayd focal pointiga dadka ilqabadka leh ee baraha bulshada sida aadka ah uga hadlayay ee xuquuqda gabadhaas u raadinayay Soomaaliya maanta dadka Soomaaliyeed ee Twitter isticmaala waxay leeyihiin iyada ayaa maanta mudan markeeda in loo kaco oo cadaalad loo raadiyo kaala walaalayaal anigu waan yaabana yaabka meel aragteen TikTok waxaa lagu arkayaa dad wadankooda u tartamaya dad football teams u tartamaya wallahi oyba ay kana rabtiin la ilaa dad wax kas u tartamaya you know wadankooda ama sharaftooda ku saabsan hadda sheeko waxaa keentay qabiil loo tartamayo
isla fiican tahay niban raga baad arkaysaa oo horta kala rooneen midna wuxuu oynaya qabiilkayga wax laga sheegay tan koowaad waaba khalad qabiil in la cayaamo wax laga sheego adiga macnaha ma si dadka kale ka dheer miyaa lagu sameeyey waa maya tan kaloo iga yaabsan waxa weeye ninka dhalay kara oo meesha la fadhiyo la gartamayo canuga waxaanu qosliyo yaab weeye iyo confusion saa markastaba dhehaysiin asaageena maxaa naga reebay wadamada kale maxaa naga reebay my brother aqal xumadaada naga reebtay meesha waxaa la fadhiyadaa naga reebay qabiil hebel iyo qabiil hebel I knew inaad trend bilaabaysiin waan ogaa he ka miri dhaliya please waxaad arkaysaa kura yar iyo gabar yar oo meesha soo istaagaysa oo qabiilkeeda tiktok anaga iskale tiktok indho yaraa iskale anaga malayn cid iskale oo nama jirto ma jirto tiktokee leedahay qabiilkee kalaan dheeris I'm so confused waxaanoo dhan kaftan iyo qosol ha ahaato laakiin ani maanta waxaan la yaabanahay oo aan la qosliyo oo indhahayga la ilmeen rabaan waxa way aqli xumadana haysataa please and please adinka asaageena naga reeba adinkaasaan adimaasaa ii galooyo bay sheekadu maraysaa war sidaansi u yeelo ilaahay ka baqa acuudu billahi min shaytaan rajim please let's go back to markaad Soomaaliya faanin jirteen iyo ciidanka iyo dadnimadeena iyo gobnimadeena Soomaali muslimay ama galba hadda taa saaxib kullu nafsi daaqatul mawd nana ma beenis laakiin dacwan maanta wada dadalo dacwada wadana waxa weeye I've been to everywhere in Somalia and still magacaygan habeenay maalin bidifaaca kama KAMAC ma kama ma garatay every single day magacayga miyaan difaacaya markaan soo qaxay markaan saaxdaba it is what it is you know tada kalena xagga creativity-ga badanka waalidkiina hadday ka dansaneed I'm so sorry I feel for you waxaad dareemoona laakiin idaay ilaahan igu dharsha iska keedaaya fadlan please and please office haddaan tago rumid haddaan tago banaanka haddaan mariyo bajaaj haddaan qaadanayo magaca ayaa ku bixiyay tiina dhishaanoo bixisa saaxiib adduunka dhanaa ka macay taagan tahay and we may be facts marka idaaya walaalayaal anigu waan yaabana yaabka meel aragteen TikTok waxaa lagu arkayaa dad wadankooda u tartamayo dad football teams u tartamayo wallahi oyba ayay kana rabtiin la ilaa dad wax kas u tartamayo you know wadankooda ama sharaftooda ku saabsan hadda sheeko waxaa keentay qabiil loo tartamayo isla fiican tahay niban raga baad arkaysaa oo horta kala rooneen midna wuxuu oynaya qabiilkayga wax laga sheegay tan koowaad waaba khalad qabiil in la cayaamo wax laga sheego adiga macnaha ma si dadka kale ka dheer miyaa lagu sameeyey waa maya tan kaloo iga yaabsan waxa weeye ninka dhalay kara oo meesha la fadhiyo la gartamayo canuga waxaanu qosliyo yaab weeye iyo confusion saa markastaba dhehaysiin asaageena maxaa naga reebay wadamada kale maxaa naga reebay my brother aqal xumadaada naga reebtay meesha waxaa la fadhiyadaa naga reebay qabiil hebel iyo qabiil hebel I knew inaad trend bilaabaysiin waan ogaa he ka miri dhaliya please waxaad arkaysaa kura yar iyo gabar yar oo meesha soo istaagaysa oo qabiilkeeda tiktok anaga iskale tiktok indho yaraa iskale anaga malayn cid iskale oo nama jirto ma jirto tiktokee leedahay qabiilkee kalaan dheeris I'm so confused waxaanoo dhan kaftan iyo qosol ha ahaato laakiin ani maanta waxaan la yaabanahay oo aan la qosliyo oo indhahayga la ilmeen rabaan waxa way aqli xumadana haysataa please and please adinka asaageena naga reeba adinkaasaan adimaasaa ii galooyo bay sheekadu maraysaa war sidaansi u yeelo ilaahay ka baqa acuudu billahi min shaytaan rajim please let's go back to markaad Soomaaliya faanin jirteen iyo ciidanka iyo guys I don't know inaad taqaaniin ba gabar Soomaali ah Somali activist waaye Allah u naxariisto way dhimatay adeertaan ba saa u jeclaan lahay gabartaa she was so nice ilaa u naxariisto xalay waxaa ku arkay Instagram-ka qof soo dhigay dhahay like she passed away I don't even know if it's true but I'm in shock because she was amazing. She was doing amazing work.
Allah unaxariisto. I don't know what to say, wallahi. Life is so short. Every time I think of it, like Ines and Jugan Hadertan, I'm like about to cry. I can't even. Like, I don't know her that well, but I know her like a little bit, like, but I keep seeing her on my For You page right now and it makes me sad.